annaga haddaan nahay reer mandheera waddanka waxaa ka bilowday goosashada kuuraha laakiin haddaan nahay reer mandheera wax hadal haya arrintaas ma arkin ilaa hadda meel laga goyna weli indha ma aanan saarin marka reer mandheera waxaan ugu baaqayaa inay maxaa la dhahaa ay goostaan kuuraha iyo in ay tagaan goobabta laga goynaya kuuraha inay su-aalaan maxaa loo bilaabin maxaa loo goyn laayahay maxaa yeelay kuuraha waa xabadda keliya oo aad ku dagaalami kartaan reer mandheera mar kasta inaad qaylisaan oo saana dhacday saana dhacday abaaraana haysa waxaana nahay ceel ma qabna haddee jaaniskii shanta sanaba maruu imaana jaaniskii haddaa la haystaa ha laga faa'idaysta arrintan say tahay aan wax ka bedelna haddee nin walba waxaan kula talinaa inuu tago goobaha laga goynayo kuuraha oo lasoo goosta wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum, magacaygu waxaa waaye Maxamed Amiin, waxaan kasoo jeedaa countiga Mandheera. Midda koowaad horta waxaan leeyahay sidai ugu bilaabatay kuura goynta countiyada dhan, hadda ma aragna countigeena Mandheera meel hadda kuura lagu goynayo. The only thing oo hadda wax noo bedeli karo ama mustaqbalka wax ka bedeli karo waa in kuurahaas la goosta, ay dadka isdiiwaangeliyaan. Haddana ma aragna meel maaragtay laga jaray kuuro ama laga bilaabay diiwaangelinta voterska. Marka dadka waxaan ku dhiirigelin lahayn inay kuuraha jirtaan ayna kulli soo wada baxaan. Horta qaladaadka lasoo dhaafay baa wax laga bartaa. Sifa waxaan taasu leeyahay waxaa ka mid ah waxyaabo ballanqaadyo fara badan baa jira ay ballanqaadeen siyaasiyiinta hadda xilka ka baxayo. Kuu soo galay kuwii soo gali doono waxaan leenahay countiga Mandheera waa county u baahan inta horumarkiisa gooni ahaan loo fiiriyo si ammaan iyo si bulshaba ama business wax walbaba isha gooni ha lagu hayo. Waxaan ka hadli rabaa arrintii kuurada la goosana. Waxaan dadweynaha ka codsanaa inay kuuradooda inay tagaan oo ay kuurada goostaan. Dadka cusuban dadkii bedelan rabana qof kasta meeshaas degan yahay waxaa laga doonaa qof kasta meeshaas degan yahay ayaas wax ku leh. Waddankan qorshe ayaa jira, qorshaha jira waa qorshe dhaqaaleed, qorshe horumar, wax kasta waxaad ku leedahay meeshii aad kuurada ka rida. Shan sano kasta kadib waxaan galnaa calaacal, waxaan lanaa inta lama qaban saan la yeelay in biig lama arko, governor lama arko, kiika war marka horeba qofka heshiis la gal. Ummaddan dad ay dooratay soo malahan ummadda. Marka waxaan u sheegaynaa la xisaabtanta noocaan ay tahay inay mar kasta galaan qaybtii oo IBC waxaan arkaa inaan labada maalin oo lasoo dhaafay inay yaryihiin dadka kuurada goosanaya. Dadka isdiiwaangelinaya waa dad yar, dadkii kibaanka goosana waxaan annaga ku qiyaasayna gaar ahaan markaan baaritaan suubinay 20,000 ilaa 30,000 oo qof sub countydan Mandheera East inay ka goostaan. Hadday ka goosteen waqtigan waxaa la rabay ilaa 1,000 iyo ka badan in maanta iyo shalay leh. Marka waa ka xunnahay inaad sameyn waysaan wacyigelinta waqti loo baahnay. Raadiyoyaalka oo localka FM, local FM-yaalka u dhiiba hal lagu wacyigeliyo dadka dadweynaha loo sheegay. Waxaan dhaqaalaan waa jiraa, waa wax jira oo IBC dowladda ay u qorshaysay. Civic education waa wax jira, hala siiyo idaacadayaalka, mediayaalka localka oo luuqadda Soomaaliga ku hadlaya hala gaarsiiyo dadweynaha, ayagaa gaarsiina. Waqtigan qof badiijo horta waxaa u malaynaya kuuradiisa inay iska yartay. Maxaa asagaaba tacbaan eh, asagaaba noloshiisa khatar gashay oo biilaan eh oo cuslaan eh oo daaqlaan eh oo meelaad qabta la kulaylkan waa darkasi ilay roobaan la siiyo waa maasantiin.